قرن بان نهي او صدن ايه سدح سنو دولت جرتي بان نهي او اوود افريكا نهي او اوود عيدان ايه مدى قالبا وان لي نهي هادانا عيدا مدى ندي كبهي اللوحر الها بان لا نهي اون توكسن اينا هادا كهرو معرك لبويل او ساقيدين اه او رير كودا ايه بلشدو دا انسامين وين كلا حين او اي او يقانان لبا ساقيد اه لبا بروكر لبا وحاوي نولاشا كدع اللوغا يقانان ديگان دي كسو جيدين ايا قران كي ايه جمهوريات دي صدون ايه سدح سنو كفاني سي اي تاي دولة ده افريكا دولة ده اوغو نبت گريا بادن اوغو واناكسان اوغو دقالها بادن اوغو اوود بادن ايا ريموت ساقو وريجين ايه ريموت وليگاي عيب انتا لأك هادا كهرو معرك بالهورتا انتا اينا دول استاقين وراركي وقدن بيهي داقالا لشاقي انا كدعين لساعدي لصور دافاي دوليتك اوك ايا سيدو كريتو داقالا دي افريا لباتن كساعي وقدن بيهي ايادنا كسعودي دوليتك مقالا دا برعو بل انتا اينا دول استاقين بالهورتا موقال كان الاد داوضا كدب ناسكو سو نغنو طلاني افريا كساعدو طلاني استعيدي عم طلاني ما شاء الله وكا قدوني بقر كاير سماري كبيه قران كا هاكا سنسو وعاك كبا عاقا لسو اللي عاق او وحاوية تبكي وحاي كبا حين وحاد بلسيين داير ودك بعيد كوان نوصو بدي كوان با نافعية كوان سبحة تاما وايا كوان حتاوا نافعية قاما والغو قادي كرا كوان كوان والغادي كرا لكن كوان واكوي لغسو عرري آدي آدول ما سرتينا بيركي marka koobaad jumco wanaagsan maalinimo wanaagsan habeen wanaagsan galab wanaagsan subaxnimo wanaagsan waqti walba inay tahay wanaagsan 24kii saac ee ugu dambeeyay waxaa baraha bulshada qabsaday kaba uu soo dhiibay daahir calasow ninkii yiri waxaan ahay boqorka irir Soomaali duqi weynaa daahir calasow aha oo kaba ka soo dhiibay waxa weeye magaalada Muqdisho uu soo diray qaranka Soomaaliland kabaha la soo dhiibay waa kaba la soo ururiyay oo qaar kood waxa way hudheeyeen oo waxa way la isku soo urudardaray weeye oo qaar ba nooca weeye waxaan la sheegay in ciidamada qaranka u soo dhiibay waxaana kabaha lagu soo hagaajiyay qadan qaran ayaa lagu soo hagaajiyay horta jabkii marka 25kii August dhacay ciidamada Soomaaliland ku dhacay waan garanayay inay sababi doonto in kaba loo qaraamo balse waxa is waydiin mudan hadii xataa la jabo waxaan maqri jiray hadii aad imanaysan dhareerka la iska duwayay haday xataa ciidamadoodu jabeen sidee nimankii waxa weeye mujaahidiinta sheeganaya u ogalaadeen in kaba loo soo qaraamo ciidamadooda ayagoo kaba aanba socon karaba oo ciidamadu ay kaba aan socon karaan kabaha baraha bulshada ayay qabsadeen waxa soo dhiibay daahir calasow waxa lagu soo hagaajiyay qadan qaran waxa ay shalay keentay oog oo ciidamada ayay u keentay balse dagaalkii 25kii August dhacay afar asbuuc baa ka soo wareegtay oo laba maalmood ba hadda ka harsan maalintii jabka SNM la gaarsiiyay inta ciidamadu ma kabala aan bay ahaayeen balse dawladdii iyo jamhuuriyadii lahayd awood dhaqaale iyo mid ciidan iyo mid walba waan isku filanahay lahayd ma kaba ayay u iibin waayeen ciidamadu hadday xataa kabala aan noqdeen siday ku ogolaadeen in Muqdisho iyo Koonfurta Soomaaliya kaba looga soo qaraamo oo loo soo ururiyo siday ku ogolaadeen hadday xataa kaba iibin karin oo iyagu aysan iibin karin ma inay qarsadaan soomaha boonayn oo ciidamadooda ay u qariyaan ceebtooda iyo dhibka gaari ay u qariyaan balse qarankii iyo awooddii iyo dhaqaalihii lagu faanahayay xaggee ka baxay ma ciidamada yar waxa meesha joogay 6 kun bay ahaayeen kun waa la dilay kunna waa la qabtay 3 kun ee kale meel kaba loo waayay xataa haddii iyaga bulshadooda isku dardaraan oo gabdhuhu waxa weeye faraqooda inta ku xidhan ku ka soo furaan kaba may u iibin kari waayeen ceebtii ugu weyneyd ayaa reerkii saaqayd maanta haysata weligay ceeb intaa la eg ma arag ciidan ciidan jabiya hadda ugu horeysa waa la isjabiyaa
هو كان يجلس بالاس كوس سمي يصير يشان لما تكي أغسطس هاي دول بانتا سمي يان عندما سمي اللي لجوس سمي يه هو كان يجلس تاعي وانه هو كان يجلس حسوا حتى لما دي كريو جاب لما دي كريو هو كان يجلس تي مالي تاسو كلا وان أركي عيدا عيدا كوس سمي يه عيدا عيدا كتقول يستوى والله أركي دولة دولة تقال كلها تقاش والله أركي دولة عنا قبطين انت لا صاروا دقال لا آن كود عضو وان أركي دولة لا عاوية أو عندما ذي ذي الجرب استعجنا وان أركي أو دنيا هذا هو مهر رئيسه وحن نقل الجرام كليه جرب كايوبا هي إذا ما ذو وعد قاله إيه هو بيوبا هيهن لكن حتى كهر وما أرك أيضا قرن أما أيضا معمول أما أيضا دولة ديت أو كبر الله قرامي ولي جاي ما أنت كهر وما أرك أو كبر الله قرامي وعكبي لقط اللي جلني الله قرامي حتى كهر ما أرك إساق وحلي مرك ورت عبت وجوه نيد ما أنت دحفر دان تبك إن السوق جاري تقال كإن جسوق جاري وحك كسي عبوين إن مجالدي مقدسة إيقافك إني جاي معه إن تاجي بيسان أي وحوي قبله فنانين تاعي تالح حدان يروح حدان أتقول إني سان مقدسة إيكو أي كاهي قبله يريد تيك توكر كاي حتى فنانين وين وقف أنا وهذا سوى من هين قبله مسوس ولا هين إيكو كاهي أو كوا إساق وبدنا نجنا هين أو قار وحوي هذا حبسي هذا نقولين دور صنو مقدسة تجاي نقولين أو قار مقدسة كسكوس عيسان ديارته كلها بعد نجرتين ما أنت إن كبر الله إني جسوا قرامه عبتي جوه ينادي بينك وتها يدك عب بينك وتها سببته هدي حتى مقدشة واحد إني جا كانوا يو وحياة هيد إلا عقل إني جا كانوا أورياشين كيسات كعيدا كلا إني جا كانوا أو هبل إني جا كانوا أو وح إن أنفع يلا إني جا كانوا هيد إن ما أنت كبر الله إني قرامه رونهانتي وح وح وماشي جدا بين سيمات مريسان وعلى ذكرى جب نوع وح ما بين جاري أربعة حضرنا وحول لين قطل تنتي داير على سوي هولي سلطان هولي أيه قطل تنتي اللي بدأ أول وأيه قبل شذا ده حتى سمعت كل هين أو وحول قبل شذا ده حتى وان عن كل هين قدرين بدن عن كل هين أو لو يقان إن من ساقدين لو يقانه إنا إيمانته وحول إن قطل تنتان أو سير رواني نجي إعلان ووو رنهانتي وحول وعبتي جوينيت يلا ذكرى عبتي جوينيت أيه هرت ما تين سو قاعدي jabki iyadoo markii hore la idigu wiirsanayay oo haddana ciidamadiina arar iyo gurguranayo kabaha gacmaha ku wata haddana la duubay oo la record gareeyay oo waxa way ciidamadiina oo in hal wiil oo aan qori wadanin dhagxaantu kaga soo furtay 10 koodi qoriba asoo 10 kii qori iyagiba ka xeynayo uu keenay oo markii hore ba record kaas aadka u xun la idii galiyo la idii dawaan galiyay oo baraha bulshada la idii soo galiyay maanta haddana in la idii soo galiyo kaba la idii qaraamaya oo qadan qaran iyo waxa weel saaqidintii iyada ku xidna maanta ay nita shadeen run ahaantii waxaan dhihi karaa waa meeshi ugu xumeyd abid baa la dhihi karaa waxaan leeyahay marka warnimay yo jabke ina gaaray ee dulbaanta ina gaarsiiyay dulbaanta darag nala dagaalamayba haayeene nimanka saaqidinta ee sida ay idii galayaan iska qabtaayaan leh qarankii iyo waxa jeeganeysan iyo subcadiin iyo dhanba labada wiil ba remote u haysto di sayraban bay wala xanaayaan haday raban waxay dhahayaan qadan qaran ba madaxweynihii wadanka bay dhahayaan sayraban bay naga yeesheen ba neeyo inta aqligeen inuu ka badanyaan mooday oo garaadkeen inta ka badanyaan mooday oo aqoontiin inta ka badantaan mooday ilaan dadli tababtiin ba dadli taatin dulbaanta hataa inuu nala dagaalamo ba ahayn ba hadaa noocaas ba tiin dhanka kale warbaahinta qaarkeed ayaa waxay sheegayaan in maanta dagaal uu ka dhacay duuleedka oog oo u dhaxmaray ciidamada jamaahiirta SSC Qatuma State ee ciidamada maamulka Soomaaliland ee deegaanadaas ku wada sugnaa maanta lama xaqiijinin wax dagaal ah warbaahino waxa weeye meel ay ka soo xigteen la garanayn in ba soo dhigayaan inuu dagaal xoogan dhacay wax dagaal lama sheegin isturturiyeen lama sheegin laakiin halka waxa ka socda abaabul xoogan ba ka socda mar waliba saacad walba lama beenaysto inuu dagaal halka ka dhaco ciidamadu wax hal kilometer ka yar ba la isku hor fadhiyaa ciidamada mujaahidiinta ee maamulka Qatuma State heegan buuxa ayaa la galiyay halkaas ay heegan ugu jiraan maleeshiyaadka muusabixina dhawrka asbuucii ugu dambeeyay waxa lagu urunay duuleedka oog wixii ka soo kordhana wararkeena dambe ayaan ku dulistaagi doonaa dhinaca kale to maalintii toddobaad ayuu duuleedka magaalada Burco oo dagaal ka socda u dhaxeeya laba beelood oo halkaas wada dega dhinaca hawdka ayaa la isku dagaalamayaa duuleedka Cali Saahid baa la isku dagaalayaa xiisadiisa isimada dhaqanka ee maamulka Soomaaliland oo dhawey soo farageliyeen welina waxa la lagama gaarin dagaalkan markii ugu horeeyay maaha maalmo koor ayuu halkaas ka dhacay kadibna waxay sameeyeen odayaashii dhaqanka iyo maamulka qayb qaar kamida
ayaa isku tagay heshiis baa laga gaaray waxa lana wali halkaas ay kama soo bixin xukuumadda muuse bixi iyo maamulka qayb ka mid ah oo soo diray iyo isma dhaqan iyo guddigu soo xilsaaray baa halkaas ay kooda sugan yihiin dhinaca kale degmada sheekh waxaa shalay galabtii ka dhacay dagaal jabhad ayaa halkaas weerar ku soo qaaday khasaare dhimasho iyo dhaawac lama sheegin halkaas xiisad dagaal iyo sansaan colaadeed ayaa wali ka taagan Soomaaliland dagaalka ay ku qaaday sool ma aysan mahadinin way kala furfurantay jabhado iyo waxay u qaybsantay waxa weey maleeshaad beeloodyo ayay u qaybsantay maalintii sool ay xabada ku bilowday ee la yiri wartan laga ma faa'iido doonay simada dhaqanka ay lahaayeen in awaaqib xuma ayaa la kulmi doonaa ka daaya madaficda magaalada la lahaa tii ay ka digayeen ba maanta Soomaaliland haysata qoys qoys bay isku haystaan jabhado ayay isku haystaan maamul ayay isku haystaan xabadeeda wax la qiyaasi karo maanta Soomaaliland gudaheeda deegaanadii isaaq uu degahayay meel aan ololeynin ma jirto jabhadii shalay la soo dhaadhiciyay ee beesha garxajis tu kale ayaa ka dilacdo waxa la yidhaah annagana dhalinyaradanada maa lala hadlo kuwo kale waxa weeye buurta ku laabtay kuwo waxay fuuleen buurta daalay fuuleen iyo burcadu sheeday fuuleen qaar waxay ka abaabulan yihiin hargeysa iyo berbera dhexdeeda ka abaabulan yihiin oo halkaasi ku soo bandhigayeen hub dhinaca kale maleeshiyaad beeleedyo ayaa ka dilacay waxaa la dhihi karaa marka isaaq maanta waxa haysta waa dulmigii laascaanood ay ugu soo duuleen waa dulmigii ay isku bahaysteen waa dulmigii ay isku taageereen waa dulmigii muuse biixi ay ku soo raaceen ay u dirbaantumayeen dhow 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 ay u lahaayeen 8 bilood ciidamadoodii oo la jabiyey maleeshiyaad beeleedyo ka dilaacay waxa weeye jabhado ka dilaacay iyagii qoys qoys isku haysta nin nin aaminaya jirin ciidamadoodii waxa weeye iyaga naftirkooda kala jaban oo isku dhacay intii u soo hadhay ee dagaalkii soo looga soo hadhay maanta meer xaladii ugu xumayd ayay marayaan waxaan leeyahay markay saaqow inaad israacdaan haddaa doonaysaan heshiis la gala nimankaas taraawiisheed ee ssc qaatuma la yidhaahdo ee deegaanada saddexda gobolada dagee sool iyo sanaag iyo cayn dega heshiis la saxiixda heshiiska markaa la saxiixataan iyagaa ina nabadayn iyagaa ina soo dhexgeli deegaanadoodana u saxiixa inayna dagaal ku soo qaadaynin laakiin inta dulmiga soo wadaan waxaad ogsoonaataan nimanka way inaga fiira dheer yihiin way inaga aqoon badan yihiin way inaga cilmi badan yihiin way inaga garaad badan yihiin way inaga caqli badan yihiin nin intaasoo waxa ku dheer waxa weeye inuu dhexdiina xataa uu saameyn ku dhex yeesho oo idinka waxa weeye dhexdiina la isku hubeeyo waxba kuma aha waxay ku tahay malaha marka waxayna leeyahay nimanka heshiis la gaadha saa ayaanad waxa weeye deegaanadinu ay ku dayi karaan laakiin intaad dalisheedna xagga usoo daldalaysaan hargeysa oo laga qaxayo ayaad arki doontaan oo idinku gacmihiina isku qaxinaysaan insha allahu tacaala.